بسم الله الرحمن الرحيم waxaa caawa sharaf weyn noo ah inaan magaalada Dundalk dalka Ireland gaar ahaan xafiiska Somali Irish Community Development Association oo ku soo dhaweeyo wariye Cismaan oo yaqaan wariye Indos oo nooga yimid dalka Austria xaqiiqatan waxay noo tahay farxad iyo wanaag weyn inaan qof qaali ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeyo ku soo dhaweeyna magaaladeena dalka Ireland waa meel kala duwan ay Soomaalidu ku nool yihiin magaalada Dundalk waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan leh ku dhawaad qoysaska markaan tirino oo familka ka kooban yihiin 300 ay kor u dhaafayaan hadda waxayna u badan yihiin labadii sano u dambeysay dadka u soo guuray magaalada Soomaalida waxay leedahay masaajid oo ay Soomaalida maamusho waxay kale leedahay xafiis rasmi ah oo arrimaha Soomaalida ka shaqeeyo gaar ahaan xafiiskan oo kale wuxuu ka shaqeeyaa sidii dadka loo caawiyo dhammaan caawinaad ay u baahan yihiin oo kale waxay magaalada ka leedahay tiimam isboorti ah oo laftooda oo bulshada arrimaha kale oo bulshada iyo isdhexgalka bulshooyinka kale ka qayb qaataan waxay kaloo leeyihiin ganacsi Soomaalida ay magaalada hadda ku bilow ah ay leeyihiin oo tira badnayn laakiin hadda bilowgeeda ah yani intaas markii laga soo tago waxaan ka cudur daaranaynaa xaqiiqatan wariye Indos oo aad noogu qaali ah inaan soo dhaweyntii oo mudnaa aan ku soo dhaweyninin sababta arrimo kadiis oo noogu yimid oo darteed ah berina uu safar yahay waa jeclaan lahayn inuu nala joogo oo magaalada dhan odayaasheedii iyo akhyaarteedii iyo ganacsadeedii ay kulli soo wada dhaweeyaan intaan xafiiska kula kulmay ayaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaadatay lafteeda soo dhaweynta waxa kamid ah mudane Shariif oo dadka ugu horeeyay magaalada soo dagay dadkana ku soo wada dhaweeyay ah iyo akhyaar fara badan oo iyana inta u badan European wada ah laakiin hadda wada degan magaalada Dundalk anigoo ku hadlaya magaca magaalada ka gudi ahaan waxaan mar kale iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa wariye Indos farxaday noo tahay inaad soo booqatid waxaan kaloo codsanaynaa inuu marar kale anagoo ku talagaleyna oo noo yimaado si ka duwan sidaan aan ku soo wada dhaweyno waxaan wakiil ka ahay magaalada inteeda badan markii aan wacay wakiilad naga tahay yiraahdeen laakiin haddana way mudneed inaan anaga lafteena waji ka waji u aragno wariye Indos oo maqalkiisa kaliya nagu weyn yahay laakiin muuqaalkiisa oo naga maqan yahay marka waxa leenahay wariye soo dhawow magaaladaadi waaye shaqada bulshada ugu heysay meeshaas oo kale intana taala lafteeda wada shaqeyn fiican waa yahan doona waxaan ku soo dhaweeyayaa mudane Axmed Daahir Shariif oo ah dadka ugu horeeyay magaalada Dundalk soo dagaasiyeen bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxa farxad weyn oo oo wanaagsan maadaama noo ninkan walaalkeena Mr. Indos wariye si kadiisoo noogu anagoo ahayn xarabna sida ay ka fiican inuu soo dhaweeyno laakiin hal halmaam hadal kuma jiro wax dhibaato ma jiraan marka walaalkeen waxaan leenahay ku soo dhaw magaaladan waa magaalada labaad oo dadkaada jooga asxaabtaada joogto inkastoo yahay nin wariye oo culus oo xagga isboortiga iyo dhalinyarada arrimaha bulshada in aad u tixgelin yahay magaaladan Soomaali badan degan dad aad badan degan khasuusan dadkii ka soo baxay Europe ka yimid oo badan dadka Sweden qoys badan degan community-gan hawlo badan oo qabtaa dadka wax badan oo qabtaa waxyaalo badan oo xafiisyadu u sameeyaa ilmaha xataa waxa la baraa tuition iskuulka galabtii markii baadana waxa loo dhigaa oo la soo toosiyaa wala si fiican oo lagu xagga diinta wax qabadka waxbarashada kulli aad wax loogu qabtaa mid labaad waxaan leenahay Mr. Indos maadaama ay kidis noogu timid marka dambe waxaan jecelnahay inaan soo wargeliyo salaamu calaykum waraxmatullaahi bismillaah ana ku hadlayo horta community-ga Irish-ka Soomaalida magaca dhalinyarada Somali Irish community magacaygu yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed horta wariye Indos soo dhaweynana mar labaad hortay wala soo hadlay dad akhyaaray meeshii dadka community-ga madaxda ka soo hadlay waxaan jeclaan lahaa maadaama si kadiisa ku timide mar labaad waxaan cadsanaynaa inaan noo timaado anagoo ku talagalnay oo markano aad arintan iyo meel ka weyn aan kugu qabno aan kugu soo dhaweyno maadaama gudoomiyaha maaragta ama dhalinyarada isboortiga iyo waxyaabaha kulli aad maaragta aad hormuud ka tahay maaragta ku jirtid
aniga naftigeena gudoomiye sport iyo wax waa leenahay meeshaan naftigeeda magaalada aad u weyn markii aan ka hadalno community-ga hadda run ahaantii waa kana madaxeena macallimo Cabdullaahi Maxamed Xasan sanka ku magac dheer waa qofkii ugu horeeyay aniga meeshaan igu soo dhaweeyay ama igu soo dhaweeyay macnaha asal ahaan aad isku naqaano maaragta dadka meeshaan aan magaca aan ku leeyahay ku mid yahay isaga iyo Shariifka iyo dad kale oo maaragta agaasimayaal kale ah mar labaad waxaan ku leeyahay soo dhawow marka dambena waxaan rajaynaynaa kulan fiican in la wada qaado doono insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Cabdirashiid isagana sidoo kale السلام عليكم magacaygu waa Cabdirashiid waxaan jeclahay in meesha ku soo dhaweeyo wariyahan booqashada noogu yimid wariye Indos waad ku maasantahay booqashadaada marar kale inta badan waa ku warjeenayna inaad nagu soo noqoto insha Allah بسم الله وبعد waxaan insha Allah taala magacaygu Cabdulqaadir Maxamed Cali Barre halkan waxaa inoo martinoo ah walaalkeen wariye Indo waan jeclaan lahaynay sidaan isi ka balaaran inaan u soo dhaweyno waxaan joognaa community-ga Somali Irish community insha Allah marka magaalada Dundalk baa la yiraahdaa walaalkeen waxaan leenahay ku soo dhawow marka inshaas wax ka badan aan dhaha ma aqaani waan salaamaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مجاعي ومعلن حسن شيخ يوسف محمود وحن عاوات وفرح سنة هاي ولالكين عبد الله مصر إندوس وريه وإن شاء الله تعالى سكديس اسماعيل إندوس إن سكديس أن أوضا كلناي وحن كفرح سنة هاي ماتن كيس آدان وفرح سنة هاي وحن رجيدونا إن شاء الله وسان سكا وناكسن إنه نوغي ماذو أنا مركا فرحات إيه وناك أن كسور دوينو وحا قاصة أنه مهد علينا معلن كينا معلن عبد الله محمد حسن أو كمجا دير معلن سنكا ومقالة هرمود كيدا آد بان أصلاً أو مهد علينا ما دام أو نوعس ومحفيز كيس ما شاء الله عادي وقتها وحن مركو جوه الرئيسو عن إله سبحانه وتعالى عن كم هذين الحمد لله رب العالمين إلهي أنا جو عافمات قبل نقول سي شكر إلهي يا مركو هو رأس يا واجبة وكل شكر إن ما كحكته وأن إذا مهد علنيا من لا يشكر الناس لا يشكر الله قفك أن ذاتك مهد علن إلهي مهد علي الله مركا وكم حسنتهين إن أنا وسكدس وإسك أرداي إنك وقيمت حفيزك إن إقاب بشان وولي بقى تسكت دايدين إن أورجان سكرسان أما سميسان كونوا وين وأنت كبلارن أيضا ولي بقى مع المشقة أنكو سؤال جمعة ونوجه ويك إندي السبدي حددك وفراقيين قدوميها خدمات dadka horeeto oo jooga dhalinyarada dhamaan macallimiinta waa sharaf bay ii tahay inaan idin barto muhiimadeedina waxa waay dadka kulma dadka aabaratid wax badan baa ku soo kordhayo qofka bini aadanka ah walba oo yani ama Soomaali aadam qof walba ahaade wax wanaagsan baa ku jira bini aadanku qof xun ma jiro qof walba meel uu ka wanaagsan yahay afjarmalka waxay dhahaan yada ishtagta advice gutes إذن أفجرملك يعني قف والبا هأورن قف كان وحون جاي وحنا نكسنا قف كوجرا مركب مرول بقف برتد وحون باكو كرداية وحون باك فائدة سا هبيراته مركب واحد كجمع هاد علنيا وأنا كحومها إنا سكدس كوجي إمد وقدومية هول كوجرا يديكيو وده مشغول سن عن سكدس كوجي إمد إن شاء الله وأنا رجينا ساعة شكتان وقت كان وقت كلو كهبون إن نسأرك دونه أو ما تقانا إسلام كان عن وقت وتقانا دونه نحن هاد علنيا سكحرها كدم بي إن نصاب بقض مقالة مقعد إيش دندق إن نصاب بقض نيكي كدم بي عبد الرحمن وانين أخياره نكبد صلاح أسئلة اللي جرنا أستريا أسئلة لكن عارف كرزق قميش وكقرية هي بعد كنا ولا نساي لكن النصيب ويالتان نكان ننتهى بواي مقع عصب نو يقدم بدرجة حلو بحيه درجة حلو بحيه مركز صاحبك عبد الرحمن وهذا كاميرمان كان وادم هاد علنية مدام ده كان قيمة بدن أو إبري صاحب أدب أم حسن تهاي فرصة كلو قيمة بدن نواسكو إيمانتنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته